kulanti wanaagsan daawada yaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka halo doctor oo xilliyadan oo kale aad uga barateen televisionka kalsan studio uu ku leeyahay magaalada london daawada yaal barnaamijkeenan halo doctor waxaynu kaga hadalnaa arrimo ku saabsan dhibaatooyinka caafimaad ee haysta bulshada soomaalida iyadoo aanu ku marti qaadno dhakhaatiir aqoon u leh si ay dadka soomaaliyeed uga faa'iidaystaan daawadayaal barnaamijka waxaa inta badan nagala qayb gala dhakhaatiir ka socota xarunta Shifo Medical Center ee ku taala xaafadda Shepherdsbush ee magaalada London. Daawadayaal barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah oo nagala qayb galaysa Dottoressa Sharifo Musallam oo iyadu markaa ka tirsan dhakhaatiirta isbitaalka Shifo, waxaana caawa ay ka hadli doontaa dhibaatooyinka iyo faa'iidada ay leeyihiin daawooyinka loo isticmaalo kala fogeynta ilmaha, iyadoo ay sheegtay in dumar badan oo Soomaaliya ay ku dhibaatoodaan kuwo kalena ay dhibaatooyin kale kala kulmaan, inkastoo ay muhiim tahay in la kala fogeeyo ilmaha oo diinta Islaamkuba ay qabto, haddana qaabka loo kala fogeynayo iyo sida loo isticmaalayo ayay caawa doonaysaa inay sharaxaad naga siiso iyo dhibaatooyinka ay keenaan waxyaabaha loo isticmaalo in caruurta lagu kala fogeeyo. Dottoresso, ku soo dhawow mar kale istuudiyaha kalsan London. Marka labaad, waxaan jeclahay inaad marka hore si guud faahfaahin noogu siisid waxyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo kala fogeynta ilmaha. Insha Allah, salaam. Waxaa kala fogeynta ilmaha daawooyin way jiraan, qalab la isticmaalana waxa jiraan, instrument la isticmaala. Daawooyinka badi waa hormoonkaasna waxaa jira kala duwan, yacni nooc badan, cirbadaa jiro, kaniiniyaa jiro, waxaa jira waxyaalo kale oo la isticmaalayo oo waxaa la dhaho magaciisa bachel ahaa la isku dhijinayo oo sharooto kale ah oo lagu dhigsanayo gacanta ama dhinaca boodada lagu dhijinayo. Noocyaal badanaa jira, laakiin waxay ku xirantaa qofka jirkiisa siduu waxa uu qaabilaya. Qaarkooda waxay ku noqonaysaa dhibaato, qaarkoodna way caadi u qaadanayaan, wax dhibaato uma keenayso. Waa tahay. Marka laba qaybaa u kala qaybinaynaa. Qaybta hormoonka. Hormoonka, haa, mid waa qayb hormoon ah. Waa daawooyin kiimika ah, miyaakaas? Haa. Qaybta kalena waa wax aan kiimika daawo ahayn. Haa. Marka waayahay kuwa kiimikada ah maxaa ka mid ah oo hormoonka ah? Waa kuwa u badanba waaye kaniininka hormoonka. Waxaa jira wax kaniini ah habka laga qaadanayo. Kow. Habeenkasta qofta ay qaadanayso waxay waqtiga ku xirantaa ay bilaabayso daawada, in la fiiriyo ukunta inay soo bixinay, waqtigii soo bixi lahayd inay joojiso. Dumarka ubxantooda markuu soo fiidaayo ay xiraysaa. Marka waxaa jira isagoo kaniini ah afka laga qaato, waxaa jira isagoo cirbad ah oo la isduraayo, waxaa jira hormoonkaas isagoo isla markaas ah ama magaciisa maxay dhahaan ka sameysan qalab ku dhex jira hormoonkaasi, cirbad yar ku dhex jirto oo qof laga gelinayo gacmaha, gacanta, garabka la gelinayo, operation yar, yacni qaliin yar, meel yar oo la furaayo lagu dhiji, la gelinayo cirbadaasi ku jirto daawadaasi hormoonka ah. Ama waxaa jira isagoo coil ah, badi waxay u kasaayaan aneelo isagana oo hormoon ah oo qofta ay isticmaalayso oo loo gelinayo, laakiin waxay ku fiican yihiin waxa waa anytime oo qofta ay rabto oo laga saari karo oo isticmaali karto. Waa tahay. Marka qofka raba inuu daawooyinkan isticmaalo, waqtiyo gaara muu isticmaali karaa? Marka mise anytime uu dhakhtarka tago uu isku dhufanaa, mise waxaa jira nidaam la maro iyo qaab oo qofka u bilaabi karo? Haa, kaniini daawada hadday tahay kaniini, haa, dabcan qofta waxa waaye sharci leedahay waqti lagu qaato hadday iska ilaalinayso ilmo. Daawooyinkaas kaniiniga xataa looma qaato keliya in ilmaha la iskaga joojiyo ama la kala fogeysiyo, waxaa loo qaataa yani qofta hadday rabto inay uur qaado, waqti badan ay uur qaadi weysay, kaniinigaasaa la siiyaa. Kaniinigaas wuxuu sameynaa faa'iido badan, shan faa'iido subina. Waxaa dhici karta qofta ilmo galeenkeeda inuu cabirkiisa uu yaryahay intii laga rabay, ama inuu isku aruursan yahay, isku dhegan yahay. Kaniinkaasi hormoonka oo kala fogeynta loo qaadanaa markay qaadato wuxuu sameynaa ilmagaleenka uu nafaqeynaa, wuu kobcinaa.
waxaa loo qaataa oo kale caadada markay irregular tahay qofta ay ka wareersan tahay laba bil ka maqnaanayso bil ka maqnaanayso oo stable ahayn taasna waa kii labaad waxaa loo qaataa ukunta haday soo degi weyso oo soo bixin weyso kaasna waa loo qaataa yacni saddexaad waaye qofta hadday dhiigbax qabto caadada ay ku dhiigbaxayso bil kasto iyadana waa la siiyaa sida dhiigbaxa loogu joojiyo oo dhiigii uu qiyaas ku noqdo iyo kan kala fogeynta dhalmada dartiisna waa loo qaataamarka shantaas qaybood oo kaniinshan qaybood uu kaniyahad marka qofka raba caawa mawduucana waxawaaye kala fogeeye inuu ilmaha kala fogeeye raba goormuu isticmaalaa marka dabcan caadadu ka dhammaato maisticmaalaysaamarka caadada waqtiyadee qofka uu isticmaali karaa caadada maalintay ku dhacday bilaabaysaa haye caadada maalintay kow u tahay bilaabaysaa markuu kaniiniga yahay kow iyo labaatan xabo waaye markay dhammayso kow iyo labaatanka xabo one weegay sugaysaa haddan waxay bilaabaysaa kaniiniga kale marka maalintii ma hal xabo ay cunaysaa mise saddexda waqtiya cunay time one xabo hal xabo keliya qaadanaysa habeenkii markay seexanaysa habeenkii markay seexanaysa sababta loo dhahayna waxa waaye hormoonka wuxuu leeyahay side effect badan uu leeyahay yacni qaarkoodan way qabaan qaarna ma qabaan sidaas dardeed awgiis waxaa la yidhi habeenkii waayahay kaniiniga marka waa fahanay qaabka loo isticmaalo qofka raba inuu irbada isticmaalo okay dadka oo waxa waaye oon afkaas jecelyihiin oo ilaaw badan aan rabin waxaaseyto inay isticmaalaan dadkaas waxaa la duraa cirbid cirbidaas waxaa qofta markay dhasho iyo duraan saddexdii bilood way soo laabanay markay dhasho hore maa laga duraa mise ilaa saddex weegaaba la sugaaba kabacdaa la duraa garabkaa laga duraa maya sinta cirbid waatan oo saddex bilood markay joogto dan way tegaysaa waa isoo duraysaa kaas micnihiis waxa waaye waa inay isbitaalka tagtaa ma aha inay gurigeeda ku haysato ilaa kaniiniga waxa waa farmasigaad ka dalbanaysaa asagoo nooc badan ah laakiin kan isbitaalkaa kusoo duraaya markii waqtigeeda dhammaado haddana way soo noqonaysaa marka saddex bil kasta uur ma qaadayso ma qaadayso saddex bilood waaye waa tahay waa fahmnay midka kale ee garabka la geliyo kaas asagana waa hormoonkii oo magacii saddexda bilood lagu duraayay laakiin kan waxa waaye saddex sano uu soconaa laba sano uu soconaa waxay ku xiran tahay hormoonka intii uu ku jiro geedkaas gacanta lagaa geliyo spiral oo kale waaye isagana hormoona ku jiro asagoo kaleeto oo isagana oo waxa ah magaciisa coil hormoonkaas la ah yacni aneela ah oo ilmagaleynta dhexdiisa la gelinaya isagana sidaasoo kaleete oo lagu fariisinayo hormoonkaasayta marka waxa waaye isagana qofteeda caadada ma helayso intuu geedkaas uu korkeeda ku jiro ama way helaysaa wax yar ay arkaysaa laba bil saddex bil hal mar ay arkaysaa ama bil kasta wax yar lay arkaysaa dhiiggii hore ka socon jiray kama soconaayo kaasna waxa waaye ukunta dhanba ma soo degayso waaba la xiray soo degideeda dhanaaba la baabi'iyey waa tahay midka kale oo hormoonka ah oo soomaalida aneelaha u taqaano isagana muxuu yahay hadda aneelahan kan kuu sheega waxa waa mid aneela ah jiro laba nooc waa aneelaha mid waxa waa hormoon ma laha waa midaan caadi waa caadi waaye waxa waaye sidii labada tubuu kala xiraa wuxuu samaysanaya laba gees uu kala leeyahay cobertia lahaa labada tubuu kala xiraa marka ma oga ukunti masoo gelayso wuumka ama isbeermihiin uma baxaayo magaciisii banaanka meeshiisuu kasoo naqanayaa meesha m tubooyinkaa la xiray geedka tubadaasaa xirayso marmar adi waa jiraa qofka inuu uur ku qaado kan isagoo qabo laakiin yacni boqolkiiba boqol ma aha magaciisii waa tahay toreso aada baa u mahadsan tahay sida aada u sharaxday marka adiga maxaa kula talin lahayd dadka raba inay kala fogeeyaan ilmaha daawooyinka is leedahay caafimaad ahaan weliba soomaalida aada u taqaanaa way ku yimaadaan xarunta shifo sidee maxaa kula talin lahayd maa in kaniiniga qaataan kan garabka maxaa is leedahay mise dadku way kala duwan yihiin okay daawooyinka horta dadku sidaa sheegta waa kala duwan yihiin qaarkood waxa waaye kaniiniga ay ka helaan markay qaataan dhib kuma arkaan sababto kaniinigaas waxa waaye habeenkii markaad casheysid hal xabo qaadanaysaa waa ku seexanaysaa side effect ma arkaysid yacni labalaba ma arkaysid hurdo iyo caajis iyo waxaas ma arkaysid qaarkood ayagoo saas habeenkii ay cabaayaan maalintii madaxooda kor dhulkuma ka qaadi karaan maalintii dhan inay jiifaanay rabaan cuntada way ka go-aayaan wax ma cuni karaan labalaba waxa wareerinaa waa ku caatoobaan qaarna way ku cayilaayaan sababto ah side effect ma ku qabaan caloosha yacni problem kama harga gaas iyo waxaas kuma kicinaa kaniinigaas waa fiican yahay qofka hadduu dhib ku arkeynin way iska qaadan karo
كان كله وحواي مجيسي محيد هان كويلك كويلك أصلا مركا القفتي يعني ملقوه سيكون نقني سوالو قلينا مركا هوري سد حد بالهوراء وحيكو أركيسا حوغاير قيان قيان حنون حنون يرير أما ديغان إيمانين ديغان سعنينين وحاسيكو أركي سد حد بالكبال استيبلو نغنا قفت لباتلن ما بأركيسو ويكو سعون كرتاب بالكسان عادة بيهليسا مركا مرمر وحاد جراء ديغ بحي وحاس كل عدوين لسينا أنتيبيوتيك يبعاس وحاليا أما ماشي إنفكسيان يبعاس لبهلي لكن كان أفي عن أساق عدة كاس وايد تتكد هرمون أهين ودباتن أجيسانيني واتا كاس قفكي ربا مركا ما إن أوبريشن مالو سمينا سيسي أو سميسان هذا هو كاس وحي تقيسا MCH محيدا سومالو حال تقجر MCH وحي على سلو سوبي وحي تقا يان مقعيس جي بيغا جي بيغا ماشا لو قلنا بوح هذا هو برسدور إيزي هو ديك بح ملاها ديباتا ملاها أوبريشن ملاها وحي يرو أديك قفكي دي ماذا أديك وكالي شفو كل والو سميه أختار كاس برايفت فورم وجينيكولوجيست أو سمية هذه واي واحدة بمال واحدة بات ملها قف كم مرك حنون مدريما يا حنون أو حد وين مدريما قف عاد صوت عمل مدريمي كره حيال أو يعني أن حنون أو وح ما قف كم مرك إلى ما يقوك جرا يا تري وشان سنة جرو قف كم مرك أنت سو جعلي وأنت أبرو يعني وكس مرك أنا تام وكسب حين كره دورة والله بس ده سنة كبعد وكسب حين كره لكن مدة ده وشان سنة كاس مرك كيمي كماله كيمي كماله كاس واه واه هرمون إيه وهرمون سيمبل واه كور هرمون كاس أنت بدن سيف ميا ما لغو بتبعد اسمه واه كوش يعني واه كور هي أمسيهين واه كيمي كذا لأن أنت بدن أيهين واه لغو بتبعد ما يعني سك هرت واه لغو بتبعد دبعت ملها لكن وعوى من مر أورك الوقعة على سوتو أي واحد يعكر تجيت كإنه ماشي كف نقاقو وخفت أورك وقعد كرتا يعني بقولك بقول جرنسي معها لكن ببض نادك أورك وقعد يعني واحد يعكر تاعتك شن أمل ليح بكون كإنه يعني واتا مركا وافهمنا هذا داوين كإيو سيدا أيهين إيو مركا قفكو ربو إنو إلمها كلفوغي وحكا رشا مرك قفكو مركي وحلقة يابا عادي أو يهي أسن داو قادنين إن إسكا أوكي يهي داوين كان مركو قاتو دادك قار وحلقة يابا إني عيلان دادك قار وحي شيغان إني عاتوبان دادك قار إني حناقان مركا منوش ريح كرتا وحا قفكا كل عكرا هادو بالله داوين كاسينو قاتو أوكي داوين كان هذا طبعا هرمون هرمون كان قفك وحكس وسايد فكت كسو سين كرا وحناق وكبض كرا نيرفوز وكذي كرا مجيسي محيدا هن حق عنتو أفورا قار كودا ويكو أيلا قار ويكو عاتو هن لكن وحوا دبعت ده وين هرت قفك وكقب هرمون كاس وحوا قفك يبح أما عادة ذي أبغى تجيسه قفك أنتو نهاية يعني سدح سنة كبعدي ما قاعد نستي أور قاعد إسكبحي أور كم قاعدش كو هاد بعيد بالله لا يسامحان أور وقادي بوي هرمون كي مركز سايد إفكت وسي مش ما دام أيديك بيجرت أكون هي يعني ضعيف كذي جاي هرمون كي هذا كي هور أي جر كذا شقينا حتى أو باب إن ترى مركز ديك بحن ولايها أما عارض أنا بكتة جاي ساب وكو إيمانه ذاك وإيمانه وعليهن جيت كاسان إصدور أربديان إصدور سدح هذا بلاد عارض لما وقي كتبت أما وحي كلها سدح قران إصدور يعني مدة سنة كتب واسك جوجي عارض لما وواي قالوا كو إيمانه عليهن أنا أربدي صدح قران إصدور السنة مدة مكلو هذه صدح قران إصدور هذا ذي مركان جوجي أربدي عادد ولا بجوك سن جدي ما بجوك سن إيش قفت على سيد كوه هذا بحال بالله إن عادد يصير لو توصل لها ورجلها لو قديلها قارن مركا عادد كتكت واحدا كوا سادة وحال بالله إن عادد يكو هرمونات كي على كنترول أو على فيرنا قار حتى من باوز كردي وداود ذا سيد هرمونك قاتين هذا لما كتكت مرقوا هرمونك وقيمة كذا سيتو واحد يبقى تدري وابرنته مرقى لوضي فائدة بقى من المقران لكن قارن ويق كل عقارن كل بقى نصيب وياه نصيب كاجواي واتها مرقى سؤال كنا كويدينا قفكو حلقة يا با إنه غير إنه هايستو والناس كانوا جي داودينا وربا إنه قاتو سحوقا علمه وكلفه جي قارو حلقة يا إنه قال علمها ودباتو أي لكل من oo ay rabaan muddo in ay xoogaan nastaan ama dhaqaatiirtaba ay kula taliyaan marka cunuga naaska la nuujinayo oo kale daawadaas hormoonka oo hooyadu ay soo qaadanayso saameyn ku yeelanaa cunugii naasihii ma ka guraayaan naagtii ma naasaha wax kuma dhacaan caanahan kama guraayaan laakiin badaba ayada qaar waxay lahaa markay nuujinayaan degdeg uur kuma qaadaan
badi saasi u badan yihiin dumarka markay nuujinayaan ilaa sano ay ka gaaraan qaarkood laba sano ama qaarkood markay naaska ka gooyaan uur qaadaan badanaa. Marka daawada hormoonka wax ma u dhibayso? Wax ma u dhibayso, absolutely. Unuga oo naaska nuugayo? Wax ma dhibayso. Caanahan kama gurinayso, waxna uma dhibaatan uma keenayso. Waa tahay daawadayaal, goor dhow waxaan u gudbi doonaa haddii alla awood leh uu loo saamaxo qadkii telefoonada. Caawa waxaynu ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan cudurrada haweenka. Waxaa marti noogu ah Dr. Sharifa Musallam oo iyadu ka howlgasha xarunta caafimaadka Shifo Medical Center ee ku taala xaafadda Shabar Bush galbeedka magaalada London. qofkii raba waxyaabihii ay caawa sharaxaysay oo kale caawa mawduucaynu ku saabsanaa kala fogeynta ilmaha iyo daawooyinka loo isticmaalo iyo waxyaabaha ka dhasha ayay runtii noo sharaxday iyo inta qeyb ay u qeybsamaan. marka qofkii rabaa inuu mawduucan iyo mawduucyo kale oo arrimaha dumarka ku saabsan uu na soo wici karaa oo telefoonada ayaad naga soo wici doontaan. qadar hayasiisa kadib ayaan jecelnahay inaan isu soo noqonno innagoo dhinaca telefoonada u gudbi doonno haddii allaha wadiliya uu ka raali noqdo. Shifa Medical Center waa xarun caafimaad oo ku taala galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Shabar Bush. rugtan caafimaadka waa tii ugu horreysay ee ay Soomaali leedahay laga hirgeliyo magaalada London, waxaana ka shaqeeya Dr. Cabdi Axmed Gaas oo ah agaasimaha xaruntaasi kuna takhasusay cudurrada guud. Shifa Medical Center waxaa idiin haysaa adeegyo kala duwan dhammaan adeegyada uu bukaanku u baahan yahay. waxaa ka mid ah baaritaanka noocyadiisa kala duwan, iyadoo baaritaankana ay gacan ka geysato shirkad Maraykana oo xarun ku leh Central London, iyadoo adeegyada caafimaad ee bukaanku u baahan yahay dhammaan uu halkaa ka heli karo. waxaa sidoo kale aad ka heli kartaa iskaanka noocyadiisa kala duwan oo xarunta diyaar ku ah, iyadoo ay joogaan dad khibrad u leh saaridda iskaanka iyo weliba akhrinta jawaabaha. waxaa ku soo kordhay xarunta Dr. Cabdi Faarax Pakistan oo isaguna ah dhakhtar ku takhasusay dhinaca cudurrada caruurta. haddaba waxa uu ka soo shaqeeyey dhakhtarkan muddo 20 sano ka badan cisbitaallo ku yaala qaaradda Yurub. hamoogaanin Shifa Medical Center. haddii aad socod maagto u socdaasha adduunka oo sunuuntii aad ku ogay jeebkaaga salkiisa sarif aan la goobto, waxaa kuu sahli doontaa sarfis heerkiisu sarreeyo sakin aan dib dhacaynin som exchange. si kaleetana waa sicir aanad saluugin aan ku sidkareen dulsaar oo sadrigaagu jeclaysto som exchange ugu hagaag. haddaba ballanteennu waa som exchange. som exchange waa shirkad aad ka heliso dhammaanba lacagaha kala duwan aad u baahan tahay ee qalaad. haddaba haddii aad u baahan tahay inaad lacag degdega sarifato, hore u gaar aan kuu tilmaama sabada loo maray halka ay ku taallo ka soo jeedka isteeshinka weyn ee Paddington ee ku yaala bartamaha London. ciwaanka amaba adreska hortiina ka muuqdana kala xidhiidha, waad arki doontaa boorka iyo sumadda lagu daabacay som exchange. wixii faahfaahin aad u baahantiina dheeraada kala xidhiidha adreska iyo telefoonada hortiina ka muuqda. bishaaro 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 dhammaan dadka soomaalida ee ku nool waddanka ingiriiska, gaar ahaan magaalada London dhinaceeda waqooyi xaafadda Tottenham, waxaa la ogeysiinayaa in North London laga furay farmashigii ugu horreeyay ay Soomaali leedahay kana diiwaangashan hay-adda caafimaadka waddankan ee loo yaqaano NHS. farmashigan waxaa ka howlgalaya khubaro Soomaaliyeed oo ku takhasusay daawooyinka iyo talabixinta caafimaadka. waxay samaynayaan adeeg gurigaaga iyo goobtaada ganacsiga ay kuu geynayaan daawooyinka si lacag la'aana, talasiinta bukaanada qaba cudurrada kala duwan, bixinta tallaalka haddii aad safrayso sida xajka ama cumrada, haddii aad doonayso in daawooyin aad u dirto qof xanuunsan oo jooga meelo ka baxsan UK, gaar ahaan Soomaaliya, in farmashigan uu kuu fududeynayo sidii qofka u heli lahaa daawooyin ku habboon oo markaasi ah kuwa casri oo laga isticmaalo waddanka Ingiriiska. aadan ugu faraxsanahay meesha aan nagala furo farmashiyo ay leedahay Soomaali, meel Soomaaliyeed oo nagu furay noolodka Tottenham police station garaashiisa, waa ku dhibaataysanaan jirnay, ma qabi jirin waxyaalahan. marka lugad Soomaali nagula hadlayo
دوين كانوا يقولون أنا وصولي اللي بالكرينا أكبر فحسن هاي. فرمشي كان وحلاقة فري دبر كده بس اللي جبوليس كحافظة توتنهام وقوي مجال هذا لندن وحي تفاصيل أنت عبر كلا حرير تلفوننا ذا يو أدرس ككوكر الشاشة دا. موقت هيدا دوين أو دنيا ميل كستوات كشوك تان قري بلغيس يا بدان تيسلو بقي أهنر بلد كلاجوا رجل لجاك بنيا مجال حبة دم منباس وحنكو هيا لدن بلاس أبرمنت. وحنا وقاي سماسين كرومس يا فامل رومس إسلامر كنا دمانت اللي جو جديار يا وح كستو درين كنا فتاة سوتشي دنا يا ياكو diyaar halkaasi family rooms waxa uu ka kooban yahay 200 iyo fadhiga iyo jikada iyo musqusha oo ku go'an waa qolka lamaanaha istoortay ku dakeynayaan iyo qolka lagu talagalay marti hadii ay kula socoto ama ay ku soo boqoto inay ku saaxato iyo qolkii fadhiga oo lagu dhigay fadhiga ki ugu dambeeyay isla markaana TV giina ku yaalo aad kala soconaysaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay caalamka sidoo kale waxa ku yaala internet ku xawaarihiisu sareeyo isla markaana aad kala soconaysaa asxaabtaadu meel kasta ay dunida ka joogto waxa ku diyaar ah ku karka isticmaalaysa xilli alaala xilliga aad ugu adoonto sidoo kale waxa jikada ku yaala faranjeerka isagana isticmaalaysa mar alaala marka adigu aad danaynayso nadaafadu waa mid aad u heer sareysa isla markaana ku soo jiidanaysa waxa kugu diyaar ah shaqaale aad u heer sareeya isla markaana loo tababaraysa dhawaynta macbiilka waa ladan balaas apartment waa dabaq kooban shan biyaano waxa loogu talagalay gurigan in la gado oo la iibiyo qaybo kamid ahna waxaan u diyaarinay qab apartment ah oo la dhigay wax kasta oo qofka bilaadanka oo isticmaali lahaa markuu gurigiisa joogo markuu imaanayna anaga oo ka doona airport-ka waa keenna guriga markuu baxayna waa qaadnaa adduunka geesihiisa meel kasta oo ku taalo xawaaladda London Express xafiiskeeda ayaad kala xiriiri kartaan ciddii u baahan inay iibsato gurigaas iyo ciddii u baahan inay ku soo degto qaab apartment ahaan hadal lagu marrafto haamaha mabduuxshay xagga kale waxaa ku diyaara baabuurtii noocii raaxada isla markaana ka soo qaadaya gagida diyaaradaha xilli allaale xilliga adigu aad doontana ku geynaya waxa daris kula ah oo aad ku cibaadaysanaysaa masaajidka ayaa halkaas kuugu yaala haasaawara lama noqdo hadal been ahiin la iskama yidhaahdee waxaan ku hayaa ladan balaas apartment oo ciddii kiraysanaysa laga kiraynayo ciddii gadanaysana laga gadayo wixii faahfaahina intaa dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo telefoonada kaaga muuqda shaashada TV-ga waata daawadayaal mar kale isu soo noqod wanaagsan waxaanu ku jirnaa barnaamijkii Hello Doctor oo caawa ay marti noogu tahay Dr. Sharif Musallam oo kamid ah dhakhaatiirta waaweyn ee cudurrada dumarka ku takhasusay waxa ka shaqeysa dhaqtarada xarunta Shifo Medical Center ee ku taala xaafada Shabarbush ee garbeedka magaalada London muddo ku dhow 30 sano ayay dhaqtarada ka soo shaqeysay isbitaalo waaweyn oo ku yaala Afrika iyo waliba kuwo ku yaala qaaradda Yurub. Waxaanu ka hadlaynay mowduuc ku saabsan dhinaca cudurrada dumarka iyo waliba qofkii doonaya kala fogeynta ilmaha iyo daawooyinka uu qaato iyo kuwa ugu wanaagsan. Waxaan jeclahay markan inaan telefoonada fursad siino iyadoo dad badan ay doonayaan inay nagala qayb qaataan oo dhakhtarada ay su'aalo weydiiyaan. qofka ugu horeeya ayaan fursadan siinaynaa halo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam magacaaga walaalay iyo meeshaad joogtid walaal kensi baa la yidhaha aan dhammaan deganahay yaa kensi soo dhawo walaal walaal dhakhtaradan rabaa inaan su'aal weydiiyo insha allah hayo way ku maqlaysaa dhakhtarada walaal assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh walaal codkaaga wax yar kor u qaad haye haa walaal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muddo 4 sano ayaan xaydka arkin xaydka ma arkin tiri waa cadaada haa xaydka 4 sano haa 4 sano xaydka ka tag always haa 4 sano dhiga xaydka ma arag markaas dhaqtarka waan tagay dhowr jeer saan tagay waxay i qoreen kliniga 21 ka ah markaas 21-kii marka uu aan cuno dhiig way ka imanaa markaan joojiyeyna uu iska tigay kabacdi 4 sano kabacd hadda maar way daruntay ku gaar coach la dhaho waxay dhaheen normal weeyaan everything hormoonka waxa la wax ku khaldari ma jirto ka waxay soo qoran kiniin karo oo la yidhaahdo noro waxa la yidhaahdaa noro dystorni ayaa la yidhaahdaa oo 7 days la dawa qaadata magaciiska u dambeeyay ka u dambeeyay waxa la dhahaa noro dystronic neer dystronic ma leenaa daa iyo okay aroor ma qadnaa ama istaqo anigu ku u dambeeyay ma xajir wa anigu ugu dambeeyay waxa way hadda 4 sano noqonaysa insha Allah
يعني أفرت سالوين كام قنوات مكون ديك بحي مصور وقلة ميوه مكون ديك بحي أبطر مكون ديك بحي مركيا مكون ديك بحي ها ها بروبليم ودي لها يعني سيدي هور ما هانا يعني مشقينا يعني مركو بحنت انا هدي يعني اي كل ديق الان بسويبا يعني شقد ويك جوسنا يعني يعني سيدي هور ما شقينا يعني انت هرمونك نورمال ياهي ومسكحه شقينا يس لكن وكما هي وحا ديق بخي كوغو دح ديق بخدي كوغو دحدا يعني ديلي هاي صدر هذه مركا اي داو مركا لو سيو يعني عادد ويماني سا مركا جوجسن و كاتغا واتا هدا مركا ما خا كولا ترينيسا غودن ما دام هذا اي يرتهي وانا قالتا فينت وانا هسيتو بالكستو اما بالجوج بالقاضو سببته هدا جوجسد او عادد انا اي كاتغت او داد هذا ير لفها غديباتي او غيسنيسا iyo waxyaal badan jirkaaga isbedelayo sidaas awgeed marka waxa loo baahan yahay inaad qaadato binta una bil jooji bil naqado sidii oo yaani u baabiin lafahaaga iyo jirkaaga kale isku bedelin okay waa way ku fiicnaanaysaa ku fiicnaanaysaa ha laakiin ukumahi yaani wabhanta yaani waa waxay u eegiheen maadaama aad dhig baxday inay sabab u naqatay inay ukumahi ay ka go'aan nafaqada inay baabi rabaan لكن هرمونكاغ ويلي واجوغا سي لو سو علين كارا سو دعاي وكما هاي سيتي يعني مسو بحايا سيدو لو علين كارا وحيال بدان على سمين كارا وعلى فيرين كارا إن لغوغو سمينيو عير مغعيسي عربادا جرتو او عالوش الاسكيغ الطرايو دومارك هرمونك قالوا يا عربادا سيتو او لغو سو بي دومارك او واحد للمادة او كوير يعني او للمادة كداء يعني وكما هو ضعيف كا يا لدورا مركي رابا إن لو سمينيو مغعيسي معيدا عن usku abuurid abuurid waa yahay toreer soo ah kaasala duraan marka waxa loo baahan taqtar gynecologist oo specialist ah oo yaani hagaagsan oo meel fadhiyo isbitaal ah ma aha waxyaalahan oo private ka iyo waxa lagu daweyn karo waa taa toreer soo maasan tahay gabadhan soo wacdayna waxaan rajaynayaa inay qaadatay talada dhaqtarada oo marka ay daawooyinka ay u tilmaantay qaadan doonto hadii ay doonaysana maadaama ay London joogto siday noo sheegtay inay dhaqtarada la soo xiriireyso dhaqtaradu waxay ka wagashaa xarunta Shifo Medical Center waa xarunta Dr. Gas waxay la xiriiri kartaa dhaqtarta oo sameeyaan oo magaciisa fertility isbitaalada waaweyn oo suubiyaan magaciisa IVF ka waa taa ku timaada talaasiin kartaa inta la wasiin karnaa laakiin IVF ka meelahaas lagu sameeyo inay tagto daweyn aan jirto hadii oo la kicin karo kuma haasayto dhibaatada sid dhig baxa kugu dhacay waa taa toros wa ma san taa qofka kale ku xiga ayaan fursada siinayna halow halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ma waxa ay meesha tahay walaal magacaygu waa nin waxa ka soo hadlaa London nin soo dhow walaal maxaa weydiinaysaa dhaqtarada dhaqtarada waxa weydiinaya dhig caadada dhigyarada maxaa keeni karo ya dhig caadada dhigyarada maxaa keeni karo diga caadada oo yar maxaa keenay diga caadada awl ma han jirinay hadda isku aragtay way ha iyo afarta bir oo horeysa dhan ma socdo laa shan bir oo ma socdo socona illa muddo ma qow inta isku aragtay diga yarida saddex sano afar sano no wad bisan bilawis ila iyo ya shan bir oo amal shan bir oo amal hal sano shan bir shan bir oo amal shan sano shan bir shan bir shan bir oo da ya okay shan bilood hadda isku aragto horta caadada badanaa waxay ku xiran tahay qofta sidee u nafaqaysanayso iyo sidee fikirkeeda maskaxdeeda ay tahay nafaqadan sababtoo ay caadadaas imaanayso waxa waaye wumka ilma galeenka dhexdiisa waxa fadhiisanaya xuub fadhiisanaya xuubkaasay haduu xuub badan ku jira oo yacni ilma galeenka dhexdiisa ku galo ama ku abuurmo caado badanaa qofta ka imaanaysa qaarkood xataa xinjir iyo waxaas u ka keena haddii meesha dhiiqadi ama xuubki meesha ilma galeenka galaya hadduu yaraado micnihiisu waxa waa caado badan ka imaanaysa caado yar ay ka imaanaysa bacnu waxay ku xiran tahay sida aad u nafaqaysatid haddaad wax fiican qaadan oo sid nafaqaysan saliid iyo waxyaalahan soomaalida ay jireen markay umusha gasho qofta saliid badan hala siiyo waxa la siiyo saliid wasakh badan ugu timaado iyo malab hala siiyo iyo waxa maraq hala siiyo marka waxa waaye caadada kuma xirna magaciisa maxay dhahan hormoonkan way ku xiran tahay hormoonkaaga duu isbedelo isagana uu yaraado hormoonkii oo sameynayay xuubkaasayto waa yaraana xaaladii way yaraanaysaa yacni intii wasakh gudaha gasho intaas wasakhaa soo baxaayo marka taas waxay u baahan tahay inaad hormoonkaaga la kontaroolo sababtii ay u naqatay waa yahay doctores waa maadsan tahay qofka kale ku xiga
أيا فرصتنا سينينا هلو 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 ها والله المغرب أي ماشي تشوفتي والله اسكا قابي تي في ندقي سبليس مقعاق اي ماشا جوكتين والله فوزي عثمان بالي دا لسترين شو دا فوزي هاي محاوي ديني سادة افترضو والله لو تخترضا ولي ولي هذيك لما يسمق لك كرنا وحوار نود حياة فرق يربى نود حياة وكورة رسا. أفر ريال عند لي وحن قاتبين كان مكان بارين تا مرك ولا لو دكتور ريسو ديك بعض بدن يا لسكوار كي ديك بعض بدن الدواء ده إيه كان تي مرك محاصة ما ينكرع. تعودين. تعودين ما قعد. ها. كنيني قاعنا كنيني قاعنا ويكلي وحي إيجي مانا يديك بدن داول مركات بالله ودي أسكو عرفت ديك بحا ها أوكي. إلا مدة ما يقوى أنت قادن يسد داول أزي وحن قادن يا سند يبر سند يبر كدب داول أسات وبالله ودي بحا أسكو عرفتها ها هذا البريود ما قبر يد داود و 21 كم يا مسوا ميد كلاتن اسديد ولا باتن اسديد لا تن اسديد تدوى فيتامين انت كلام هرمونك اوكي واجر داوين كقار كود وان هدان شكو حدليني ما انت دان هرمونك وحبو قصا قار ديق بوو كو كينا قار ديق كو وريريا بوو كتيغا قار حتى مين باوزو كوريدا هرمونك وحا واي قفك جيركي سود او قاطه واي marka waa in lagu baara la fiiriyaa sababta uu dhig bax ku keenay oo magaleenkaaga muu daciif ka dhigay mise wuxuu ka dhigay yani deeb daciif yani wuxuu ku kala daadsan yahay isku ma aruurinaayo qofta caadada dhig bax ku keenay laba walxaanood ku iimaan kara wuxuu ku iimaan kara qofta inay buur ku taalo ama inay umkeeda magaleenkeeda inuu is aruurineen oo isla markii wasakh soo daadineen contraction sameeyeen marka hadduu is aruurineen qofteedu waa dhig baxaysaa ilaa uu yani muddo dhig baxaysaa marka haday adiga ku timaado oo kale ha ha waa in la tala waa la siin karaa laakiin waxa waa daawadaas ay tahay darabto inay kala fogeynta dhalmada inay ku sameeyso daawadaas waa inay bedeshaa jirkeedu ma ogola daawo kale inay qaadataa ama cirbada inay is durtaa yani hormoonkay ku xiran tahay kan adiga aad qaadanaysid qaarna waxa waa hormoonku u fiican qaarna nooca u fiican qaarna nooca kale u fiican waa tahay torres aad baa maadsan tahay qofka kale ku xiga ayaan fursada siinaynaa halow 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 waa ka xunnaa qofkaas uu maqli waayay waxaan rajaynaynaa qofka ku xiga inaan fursada siino maadaama qofkaas uu telefoonkiisii maqli waayay qofka ku xiga halow hello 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 waa ka xunnahay qofkaasna uu ka go'ay telefoonka waa tahay ditoreso sidaad maqleysid hormoonka ha hormoonka waxa waatan ku sheeg qofta waxa waa inay bedesha haye kan haduu aan fici waayo ko kale hada ayu xitir hormoonka aan qaadana waa vinta uuno dhalmadan iskiga joojiyo waana ku dhig baxay tiray sax marka waxa jira hormoon oo hada aan sheegay oo umka dhexdiisa la gelina caag yar waaye hormoonkaasi waxa waa caagaas ku dhex jira markii qofta loo geliyo ha caadada waxa waa sidii horan uma soconayso xataa marmar waxaa dhici kartaa bilow bil inay fuutiso bilna inay joojiso okay waa tahay waa maadsan tahay doctoreso hello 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 ha walaal magacaaga meesha joogt waxaa la yiraahdaa abdikariin ali guri abdikariin xagee joogtaa walaal waxaan ku noolahay wadanka sweden haye abdikariin maxaa weydiin lahayd doctorada ama waa cudurka haweenka kani ma laga hadlaa socdaalka guud laga hadlaa caawa waxaan ka hadlaynaa cudurada haweenka iyo mawduuca caawa oo ku saabsan k
kala fogaanta dhalmada wixii aragtay iyo fakar hadda doonayso waa lagu kordhina meen taas dadka waa arrimo kale oo muhiim ah oo dhaxay ka soo gare barnaamijka waa tahay aad baa maasantay Cabdikariin waxaan filayaa dadka kale inay iyagana ka faa'iideysan doonaan oo fursada aan siin doono qofka kale hello abona barka dibtoona tan gabe hello hawlal magacaaga magacayga Hanaan xagee joogtaa waxaan joogaa Newcastle haye walaal maxaa weydiin lahayd dhaqtarada in waxaan rabaa nambarkeeda kaaska boodan heli kara maxaa tiri nambarkeeda kaaska aan rabaa inaan goona u weydiisto hada sheekada dhaqtarada waxay ka shaqeysaa xarunta Shifa Medical Center kala xariir waxaad ka eegi kartaa website-ka Shifa Medical Center hadda ku qorto telefoonka xarunta waxaysa ayaga kula xiriirin doona waa mahadsan tahay hadii wax su'aal aad weydiinayso waa taawal aad baa mahadsan tahay qofka kale ku xiga halow halow halo haa walaal magacaaga muuse xagee joogtaa iswiidna joogaa haye walaal maxaa weydiin lahayd dhaqtarada afto yaani ma caafimaad walaal codkaaga ma maqleyn waxaa kor u qaad arrimaha caafimaadka haye waa ku maqleysaa dhaqtarada waxaa caawaan ka hadlaynaa cudurrada haweenka halo haa waa tahay doctoressa waxaan maraynaa gabagabadii marka maxaad tala ku soo jeedinaysaa qofka haddii uu dhibaato kala kulmo daawooyinka qaar inuu daawooyinka kala tijaabiyo mise ka hor inuu dhakhtar u tago maxay kula tahay horta daawooyinkan horta hormoonka sideeda dhakhtar in lala tashato qofta ma aha inay iyada iskaba bedesho waxay rabto inay qaadato inay dhakhtar sababto waxyaalo badan aa jiraan qofta daawooyinkaas hormoonka la siin karin xataa dumarka qaarkood inay qaadan karin qof kastam iska qaadan karo qofka caafimaadkiisa in la baaro waay suu yahay pressurekiisa xididyahan lugaha kasoo baxbaxa haddii la dhaho varicose vein haddii qabto ihi maxay dhahaan qofta hadday sokor qabto qofta hadday cudurka mura in la baaro waayo qofka iska siile ma aha daawooyinka hormoonka markii la bedelayo xataa qofka inaan la fiiri waa kii hore sababta ay ku noqotay ma infectiona lagu heliyey sababta saas u ku noqotay mase wax kalaa jiro wax dhibaato weyn had uu maanta oon yacni iskeenay ma jiro laakiin waxaa fiican qofka in yacni markii ay bedelayso daawada in dhakhtarkeeda la tashato sababto asa og garaamkiiskan suu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay waa tahay qofka ku xiga halow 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 asalaamu calaykum wacalaykum asalaam haa waa ku salaamata qaadir nadaara anig iswiidhana kasoo wacta ma aamina la idhaha aamina haye maxaa weydiinaysaa dhakhtarada haa doctor waxaan rabaa inaan weydiiyo dhiigga oo badan dhiiggii biyaaba waqtigii oo markii hore lix beri uu ahaa jir hadda toban beri uu naqdo oo dheeraaday maxaa keeni karo hadda toban beri uu noqday waa dheeraaday maxaa keena okay tobanka beri dhiigga zaal maa soconayo mase saddexda beri dambe waa yaryarya wuu yaryahay wax yar waa yaryahay marka waa dhici karaa waxyaalo badan dhici karo infection dhici karo inuu jiro dhima galeenka dhexdiisa iyo waxaa dhici karo inuu yahay makandeli micnihiisu waxa waaye magaleenka waa roga yacni waa qaloocana gadaal u baxaa marka waxa waa caadada marka qofta timaada kulli hal mar ma soo baxayo waqtigii uu qaadan jiray ma qaadanayo maadaama uu qaloocdo inta hoos jirto mar dambey soo baxaysaa oo kiskis ah marka kaasna waa inaa lagu fiiriyaa inuu makandeli jiro iyo in kaleete oo dhiiggaaseeto gadaal ku haraayo oo ciyo soo baxaynin ama infection inuu yahay oo antibiotic lagu siinayo laakiin hadduu dhiig bax ahayn oo saddexda beer u dambeysa oo saas kugu dhiig baxaynin waa wax yar caadi le waa waxaas waxaa dhici kartaa dhinacaaneed makandeliga ama dhinaca infection waa tahay waa maadsan tahay qofka ugu dambeeya ayaa siinaynaa fursada inagoo barnaamijka iska soo gabagabayn doona halo halo asalaamu calaykum wacalaykum assalaam walaal magacaaga meeshaad joogtid
ولال أحمد بالله وحن جوا لندن ما جوا أحمد هاي ولا محد ويدين له الدكتور ده ولا ال تي في كرسنا عدوا مرتين الدكتور ده وحن ويدين له حاس كي أوربيل هذا هاي وثلاثين ويكس مركا تمه هذا عاد بوجو أيان أي سكارتي مركا محاكيني كلا كل سؤال ما هو ويك وياه وصدحية تبان ويك صدحية تبان ويك هاي مركا تمه هذا عاد بوجو أيان هاي مركا محاكيني كلا محاكوز كرين كلا تمه إني عاد وجو أن هاي تمه هم ملا حقو هاي صدحية تبان ويك وأور كذا مركا وحياه ودباتها ما جرى ما كيني كلا محاكيني كلا تمه عاد ما تسمح هدوقوا البروبلم ما هتسمح واحد يكرت أورك قاركيس قاركود على مركز خفت قبر ودو عليه ويني وتمه هذو بدن عيان وينور يسهر مو كده مركب بدن لكن بروبلم ما هرمون كاس له قاركود حتى مركز إلما نوجينا ينتمه واقع مركز كاس وحوى فيتامينات كرك هذا كم غنى ديكر إنه يهي وحو باهنتا إن داوين فيتامينات إيو حصل سيو لكن راح دي باهتا لما قويدة بحا طبعا منقى نيسو بدار بحا واتمها لقوة كاسنا ماها عذر ماها مك واحد دي بلا ماها واحد دي بلا ماها وفيتامينات إيو باهنتا هاي أمي وحيالك مك دختر كيادي إني لحريرتا دختر كيادي لحريرتا الوقتا واتا هاي آدو ما سنتين داوديال وحان سوقارني قبدي برنامج كينا هلو دكتر وعاوة أي مرتينو واهيد دكتور إسو شريفو مسلم بحينا عاوة دخترادة أن وقام علينا إنا موضوعي أي نوصو دياريسي وإيكاقها الليسي داوين كاللوقاتو كالفوغين تا للمضى أو دومركا إيقاتان أو أي شاكتي خطرها يلباتوين كايليهين إيو وحيابها كلا فائدة دا إيليهين انتبا أدبان وقام علينا دخترادة وحايكا سعوتي حرونتا عافماتك شيفو ميديكال سنتر كتالة قلبيتك مقالة لندن اما حرونتا دكتور غاس اي داد بدن او يغانان اي كشاقيسا ادي دونيسا دكتراد دا اني سيقارا او اركتو او اي ارمي دا او شاقتنا حرونتا اي كوبو قندونتا برامشكي انتا اي نكسو قبقبيننا وحانو فرسمين اي محمد عداو انا اقول نظارا ايا اذن لسعود سيا مرول ببرامشكا لو دكتر انو سيتو سيدي كيسو قد برينو كالسن تي في استودي سمعالة لندن. إنت عن مركز الكل ما ينضده وذي المركز استوات شوفتان يتدوّد هذا صوص على سداسي النبض قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.